kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta shiine ee aan ku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee arrimaha dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. barnaamijkeenna qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Faransiiska oo ku dhawaaqay in dalkiisu uu gacdoon ka noqday dunida tan iyo markii dunida Islaamka ay qaadaceen alaabihiisa, xanuunka COVID-19 oo dunida kusoo labakacleeyey, iyo Soomaaliya oo sheegtay in xanuunku uu dib u soo labakacleeyey. Turkigu kuma xadgudbin sharciga u gaarka ah isaga oo taageeraya Azerbaijan isku dhaca Nagorno-Karbakh. Ruushka ayaa yidhi Ilhan Cumar ayaa joojisay wada shaqaynta kala dhexaysay shirkadda uu leeyahay saygeeda T-Mainet, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhagaysan doontaan warbixinadeennan. barnaamijkeennan dunida waxaa soo labakacleynaya xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib u soo labakacleynayo cudurka COVID-19, waxaana sare u kacaya tirada dadka laga helayo xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale tirada isoo taraya warbixinada ka imanaya xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee ku saabsan bukaanada xanuunsan ee cudurkani, taas oo muujinaysa soo laabashada xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiga iyo xarumaha lagula tacaalo xanuunka COVID-19 siday wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. gurmad dib loogu qaabaynayo la dagaalanka cudurkani, waxaana si wanaagsan u shaqaynaya xarumaha wicitaanada dadweynaha iyo nambarada wicitaanka ee 449 oo ay dadku soo wici karaan xil walba, iyagoo helaya tallaabooyin caafimaad iyo xiriirada isbitaalada lagu dabiibayo xanuunkani. wasaaradda caafimaadku waxay dadaal dheer ugu jirtaa inay ku bixiso sare u qaadidda baaritaanada iyo xoojinta wacyigelinta. xogta guud ee xanuunka COVID-19 ee dalka laga soo bilaabo bishii Maarso ilaa iyo bishii Noveembar ayaa ah tirada guud ee dadka laga baadhay 53,372 ruux, tirada guud ee dadka laga helay 4,382, tirada bukaanada ka bogsaday ayaa ah 3,384, tirada guud ee dadka u dhintay ayaa ah Soomaaliya, tirada guud ee dadka u dhintay xanuunka ayaa ah 108 ruux. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu hooseeya xanuunka COVID-19, waxaase welwel laga muujinayaa xanuunkani dunida kusoo laabtay iyo saameynta uu leeyahay. adduunku wuxuu arkaa rigoor ka dhan 10,500 oo dhimasho ah maalin kasta isbuucyadani. fayraska ilaa hadda wuxuu galaabtay nolosha dadka badan 1,300,000 dunida oo dhan, wuxuuna ku dhacay dadka badan 5.9 million oo qof, siday ogaatay hay-adda World Meta Info. infection-ka waxaa laga sheegayaa in ka badan 210 dal uu ku faafayo. tan iyo markii kiiskii ugu horreeyay laga helay Shiinaha bishii Sebtembar 2019, Iran ayaa diiwaan gelisay 13,421 oo infection-ka cusub ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waa rikoorka cusub ee maalinlaha. Malaysia waxay Shiinaha la gashay heshiis xagga horumarinta tallaalka ah, waxayna sheegtay Malaysia in heshiiska ay la saxday Shiinaha ay kala kaashanayaan soo saarista tallaal badbaado leh oo wax ku oola, taasi oo qayb ka ah dadaallada loogu talagalay in looga hortago cudurkani. sida ku xusa heshiiska oo dhaqangelaya muddo bilooyo ah, waxa uu soconayaa 5 sannadood, waddanka Koonfur Bari ee Aasiya waxaa la siin doonaa mudnaanta helitaanka tallaalka COVID-19 ee Shiinaha uu soo saaro. labaduba waxay wadaagi doonaan aqoonta iyo khibrada ay ku fududeynayaan awoodaha saynisyahanada iyo teknolojiyada. ruushka ayaa warbixin tirada ugu sareysa ee dhimashada. ruushka ayaa sidoo kale sheegay in 20,985 infection cusuba oo korona ah la diiwaangeliyey saacadihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan 4,074 caasimada Moscow laga diiwaangeliyey. geesta kale, barnaamijkeenan xogaha kalena warbaahinta reer galbeedku waxay si weyn u hadalayaan sheeko ku saabsan Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Kongareeska oo xiriirkii shaqo ka joojisay shirkadda la talinta dhinaca siyaasadda ee leelahayd
ee uu maamulo saygeeda ilhaan oo dhowaan mar kale ku guuleystay xubnimada kulanka kongareeska ee ay ku matasho gobolka Soomaalidu u badan tahay ee Minnesota axaddii waxay ku dhawaaqday go'aanka la xiriira dhaqaalaha ay ka jartay shirkadani oo uu leeyahay saygeeda Tim Maynard. Wakaaladda wararka Association Press oo ka mid ah warbaahinta wax ka qoray arrintan ayaa sheegtay in ilhaan ay go'aankaasi ku sababaysay si ay taageerayaasheeda ugu caddeyso inaysan jirin arrin gaara oo kala dhexeeya shirkadaas. Email ilhaan cumar u dirtay taageerayaasheeda ayaa erayada ku qornaa waxaa ka mid ahaa waxaan go'aansanay in aan baabi'inno qadaraaskii aan kula jirnay shirkadda Tim Maynard. Anigu waxaan doonayaa inaan qof walba oo taageersan ololaheena waqti iyo dhaqaale ku bixiya u xaqiijiyo inaysan jirin cillad ka jirta taageeradaas. Wararka ayaa intaa ku daraya in ololaha ilhaan cumar uu sidaas ku soo afjaray wadashaqeynta ula lahaa shirkadda E-Street Group kadib markii ay ku kala qaybsameen lacag ku dhow $3 million oo dollar. Ololaha ilhaan ayaa ahaa macmiilka ugu weynaa ee shirkaddani Tim Maynard, wuxuuna soo tabiyey inuu sanadkan gudihiisa oo keliya shirkaddan siiyey ilaa iyo 1.1 million oo dollar oo lagu sameeyey xayisiino iyo la talin dhinaca siyaasadda ah. Warbaahinta qaar ayaa shaaciyey in ilaa iyo bishii July ee sanadkii 2019 uu ololaha ilhaan cumar shirkadda Tim siiyey lacag ku dhow 2.8 million oo dollarka Mareykanka ah. Emailka ilhaan u dirtay taageerayaasheeda ayay ku sheegtay inaysan goor hore xiriir u jarin shirkadda ninkeeda maadaama isticmaashay dhaqaalaheedii siyaasiyiintii kula tartamayay doorashada guudna ay isku haysteen. Ilhaan ayaa bishii Maarso ee sanadkan lasoo dhaafay guursatay la taliyaheedii dhinaca siyaasadda Tim Maynard, markaas oo shirkaddiisu isbahaysi la samaysatay. Arrintaas ayaa durba dhalisay dood xoog leh. Xogaha galana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wargeyska New York Times u sheegay inuu dareensan yahay in saxaafadda Mareykanka ahi ay xoogaa ku gadisay markii ay timaado siday u tabiyaan dagaalka qaboobe ee Faransiiska iyo dunida Muslimka ah. Markii dambena loogu moosay Macron inuu yahay cunsuri oo looga baxay markii Faransiisku weeraray 5 sannadood ka hor dal kasta oo dunida ahi waana taageerayay, Macron ayaa u sheegay wargeyska New York Times. Markii laakiin aan arkay sida ay wax u qoreen qaar ka mid ah warbaahinta aanu isku dhaqanka nahay ee galbeedka, waxaan u arkay inay sharciyeynayaan gacanka hadalka iyaga oo Faransiiska ku tilmaamay dal cunsuri ah oo Muslimka nacayb gaara u haya. Marka waxaan dhihi karaa mabaadiidii aan ku dhisnayn waa la dumiyey, ayuu sheegay Macron. Madaxweynaha Faransiiska ayaa u sheegay in warbaahinta sheeyuhu aysan si buuxda u fahamsanayn cilmaaniyadda oo ah tiir dhexdhexaada nolosha Faransiiska. Sheekada ayaa ka bilaabatay kadib markii Charlie Hebdo uu dib u daabacay kartoonnada uu ku agaafligadaynayo Nebi Maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa haatee bishii September, iyada oo bishii October Macron sheegay in ay tahay xorriyad hadal ah. Waxaana xigtay macalin Faransiis lagu dilay, waxaana xigtay in muslimiintu ku baaqaan in la joojinayo iibsiga alaabaha iyo adeegyada Faransiiska ee dunida Muslimka ah uu iibgeeyey agab ku kacaya 4.8 billion oo dollar isaga oo wax uga iibsada ilaa iyo 8 billion oo dollar, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Turkiga ee Andalu. Walow dalalka reer galbeedka ay si dadban u sheegeen inay u hiilinayaan Macron, isna waxaa warkiisa ka muuqata inuu dareensan yahay in warbaahinta reer galbeedku ay kala laabteen dagaalka lagula jiro dalalka Islaamka ah. Xogeena kalena Turkiga kuma xadgudbin sharciga caalamiga ah inuu taageero Azerbaijan dagaaladii dhowaa ee Armeniya iyo Azerbaijan ee Nagorno Karbakh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Baku waxay dib u soo ceshanaysaa dhulkeedii, isla markaana waxay xaq u leedahay in ay doorato taliyaal kasta oo ay ku jiraan Turkiga. Putin ayaa sidaa ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka Ruushka ee Russia 24. Tallaabooyinka Turkiga ee arrinta Karbakh waa laga yaabaa inay u qalmaan si kasta oo ay tahay, laakiin Turkiga laguma eedayn karo inay jibisay sharci kasta oo caalami ah, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay in Turkigu uu xubin ka ahaa kooxda Minsk Group ee Nagorno Karbakh tan iyo bilowgiisii, laakiin weligiis laguma siinin awooddiisa si uu uga qayb qaato
tanna waxay muujinaysaa sida dalka Turkiga ay uga go'an tahay awooddiisa iyo in khilaafka la soo afjaro. Putin ayaa sii xaqiijiyey. Putin wuxuu qiray in Ruushka iyo Turkigu ay inta badan leeyihiin mowqifyo kala duwan, laakiin awood yeesheen in heshiisyo ay ku gaaraan dhinaca diblomaasiyadda. Waddamo badan oo ay ku jiraan dowladaha Yurub sida Faransiiska iyo Jarmalka marar badan oo hore ayay la dagaalameen, laakiin kama hor istaagayso inay iskaashi yeeshaan Ruushka iyo Turkiga, sidaas ayuu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa ku ammaanay Mareykanka iyo Faransiiska doorkii ay ka qaateen dejinta Nagorno-Karabakh, isagoo sheegay in kooxdani aysan jirin sabab ay uga xumaadaan ka qaybgalka heshiisyadii ugu dambeeyey ee uu ka qaybgalay dalka Turkigu. Ruushka ayaa sheegay in dalalka Faransiiska iyo Mareykanka aan lagu soo darin heshiiskii dhowaa Nagorno-Karabakh, maadaama dagaalo xun ay socdeen waxayna u baahnayd in si degdeg ah wax looga qabto iyadoo aan waqti loo helin wadatashiyo dheeri ah oo ku saabsan kooxaha Minsk. Baarlamaanka Turkiga talaadadii waxay ansixiyeen in askarta Turkiga la geeyo Azerbaijan iyo xadka ay ku dagaalamayeen. Isniintii madaxweynaha Turkiga wuxuu baarlamaanka u gudbiyey mooshin ku saabsan in ciidamo la geeyo Azerbaijan.